حفلات برورديغة اللغو قبتي مقالة مينيابوليس قبل كان مينيسوتا حفلات دا سي اللغو ديغي أبوان عبدالله أحمد دودان اللغو آسي مقالة جيك جيكو تدوات دادي لسو دافي جالية دا سوامالي دا قبل كان مينيسوتا ايا عاوة سوغو تميد حفلات داني ويغو كسوا قيب غلي أبوانين آدو فربادان ايو وليبا فنانين تي هوبلا دا وابري حفله دنيا يا رنتي اي هيد مد لغو حسيي سوغانتي او ترنجري ابوان عبد الله احمد دودان قار كميده ايا هلكاسي كو سو بندغي تاريخدونا كا هدلي وها كميده قفكي اوغو هريو تاريخدي سي سفيعان اوغو ديرادي ابوان سعيد صالح اسغو هلكاسينا كو شيغي ان ابوانكا سيدو اها يرانتيسا ايو وحيالها او سمين جيري waxa kale oo halkaasina ayaduna joogtay Hiba Nuura oo ah fanaanada qaranka Soomaaliyeed iyo waliba fanaanadii Cadar Kaahin halkaasii oo aan loo wada maqneyn jaaliyada Soomaalida ee Abwaankan geeridiisa ay halkaas ugu yimaadeen hadaladooduna waxa kamid ahaa waxaanu maanta u goobjoognaa halkaas isugu nimi baroordiiq aynu ku tacsiyeedeenayno oo ugu ducaynayno qofka qayaha lahaa oo tilmaanta lahaa oo indhaha geeriyooday sidii horeba loo sheegay waa la wada geeriyoon meelaha laga baaqanayeen qabriga jira inaynu xusuusano oo ducada u badino oo qof qadarinta mudan ayaa keen isu keentay oo aynu soo hadal qaadno Cabdullaahi Macalin Axmed Doodaan Cabdullaahi maansada uu tiriyo waxa ugu badnaa maansada gabayga la yidhaahdo gabayguna tilmaamo gaara ayuu maansada ugu badan yahay markaan ereyga maanso iyo gabay kale isticmaalayo waxaan dadka soomaalida mar walba aan xusuusinaa ereyga poetry ma aha gabay oo laguma tarjumo gabaygu waa laan ka mid ah laamaha badan oo maansada maansada ayaa poetry ah nooca gabayga kan ugu dheer ee ugu tuduciyo iyo meelisyada la tiriyo marka alaanada ama codadka uu ku jiro ay tiradiisu ka duwan tahay oo ugu complicatedsan ayaa qofka maansanyahanka oo macnaha lihi uu ka muuqday uu tiriyaa Cabdullaahi kaasuu ugu badnaa Cabdullaahi Macalin Axmed Cismaan Doodaan ilaahay jannada ha ka waraabshee timid ayaanu inaan u tacsiino u ducaynaan isugu nimid waxaan aada u jeclaan lahaa saddex qodob oo uu ahaa Cabdullaahi allahu naxariistay inaan inii sheego daliisheedii iyo adiladeediina halkan ku haya wuxuu ahaa Cabdullaahi wadani buu ahaa wuxuu ahaa nin dhaqanka soomaalida ku dhegana wuu ahaa xubwaan doodaan wuxuu ahaa innaga madax sayiduu ahaa madaxdayada tiyaatarka dadka kow iyo laba iyo saddex iyo afar laga yidhaahdo ku jiray taliyayaasha tiyaatarku ku jiray maalifiinta waaweyn buu ku jiray annaga kuwa nala taliya waxa wanaagsan noo sheega ayuu ku jiray in aad baan uga tiraayoonay laakiin waa xaq hadii xaqii buu maray haddii mawdkibad sheegi sayidkeenni maxamed waan ka socdeen horaa loo yidhi samir iyo imaan allah inaga siiyo doodaan haddaad sugaantista ku fiiriso dadku wuu gabiyaayo waxbu ku gabiya laakiin midda uu isagu kaga duwanaa dadka waxay ahayd gabay kastoo uu leeyahay waxaa ku jira toban ama labaatan maahmaahood oo gabay ku salaysan waxaa ka mid ahaa gabay taaley ah haddii aan qaar ka xasuusto dhagax taabasho iyo tuujin iyaga tontoomayso saddex labirtadood tata waa isugu taaleen wax ninkii la toosanay nin bay tuur la leedahayeen ninkaan tiri nin maalkiisa waa inuu tasoobaayay ka tashiinan waayana ma jiro inuu tanaadaaye magadiisa kaantulan dhaqso uga tifmaysaayeen wuxuu ahaa halgamaa geesi ah halkan tacsida aynu isugu nimi ee abwaankii weynaa Cabdullaahi Doodaan ilaahay subxaanahu watacaala inuu u naxariisto qabrigiisana u nuuro ilaahow godkiisiyo u nuur gudaha ilkiisa wadhoodaan ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto ilaahow godkiisiyo u nuur gudaha ilkiisa
قويها ربو قدرشيو قوري ادقو سيحي فضلي قاقا قاركيو ربيو اي رحمة دي قادو قشكي رسولكيو اللو نبي يدي قادو وقرقار الهيو دودانكو قلنا هاي وحان دوني يا تحير ودعاء وتحسدين وين وذا واحد وحلو بحنيني هذه قوانا قيو حكومة واسعيو خيركا ويسالي دعا على الله وكاشاي وواد كوين تهينا وانا كو ديراي والضحا عن عام ايو بغران كو داعي والليل ايه اذا جاي غران كو كيشاي الله ولي قيد لذنا وين وصمسي ليبان حسين تلفزيون قرنك الصومالية مينيابوليس.